waa dufcaddii ugu horreysay ee ka tirsan ciidanka lugta ee milatariga Soomaaliya ee ka soo baxa saldhigga milatariga ugu weyn dalka Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaanna magaalada Muqdisho. waxaana arrintani qayb ka tahay himilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee ku aadan in dalkan uu helo ciidan difaaca bad barri iyo hawo intaba. sidaad arkaysaan, ciidamadan waxa ay wataan hub casri ah iyo gaadiid, kuwaas oo ay isticmaalaan ciidanka Turkigu. waxaana ay muujinaysaa arrintan xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkigu inuu yahay mid aan sahlanayn. madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ay u helinayeen safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, wasiir dowladaha Gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka, guddiga difaaca baarlamaanka, iyo saraakiil isugu jirta Soomaaliya iyo Turki ayaa goobtan u yimid si ay goobjoog ugu ahaadaan xiritaanka tababarka difcadan. waxaana ay goobta ku soo bandhigeen ciidankan cusub ee soo dhamaysa tababarka gaadda ka ciyaar, iyadoo madaxweynaha dalku uu salaan sharaf ka qaatay. taliyaha difcadan Dhamme Cali Maxamed Xasan iyo qaybsamaha tababarkan dugsiga Zeng Olisabir ayaa labaduba isaga mara kacay in ciidankan ay yihiin kuwa lagu aamini karo waajibka loo igmado. taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa uga mahadceliyay dowladda Turkiga iyo kaalinteeda dabuudhiska ciidanka Soomaaliya. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ilaahay, inaan u mahadceliyo marka labaad dowladda Turkiga oo walaalahanahay, oo iyaguna muujiyey inay yihiin walaal saaxiib nugu dhow oo ka nahaya dhibaatooyina haysata. waxaana aaminsanahay inaan isku hadlayn karno muxuu ahaa qaabka hadda ay u muuqdaan oo ay noola shaqaynayaan, waan isugu dhownahay. madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa abaalka Turkigu u geliya Soomaaliya ku tilmaamay mid taariikhi ah, waxaana uu ciidamadan dhammaystay tababarka kula dardaarmay inuu shacabka ka sugiyo difaac iyo habdhaqan fiican. waajibaadka aad leedihiin waxa weeye difaaca dalkiina, dadkiina, iyo diintiina oo kulligeen waxa la wixii mas-uul ah aanaan u marnay, taasoo ay tahay inaad naftiinna iyo dhiiggiina u daadisaan. waajibaadkiinu waxa weeye inaad muujisaan wadaniyad, oo aad dalkiina u dhimanaysaan, oo aad difaacaysaan badihiisa, xuduudihiisa, iyo hawadiisaba. madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya oo ah dal madax bannaan ay xaq u leedahay inay la saaxiibto cidda ay u aragto in ay danteeda ka shaqaynayso. muddo badan baa madax waxaana laga gelinayay Soomaali waa la haystaa, Soomaali lama haysto. Soomaali waa dad xora, waa dal xora. Soomaaliya waxay diyaar u tahay waddan walba oo caalamka ah inay la jaanqaado oo ay la saaxiibto, oo aan naloo tilmaamin waddankaan la saaxiibi lahayn iyo waddankaan la culoobi lahayn. taasna anaa ugu horreeya oo leh Soomaaliya waa xor, dadkeenu waa xor, dalkaan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaali ka shaqeynaya. waddan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la samaysano. dhismaha ciidanka Soomaaliya waxa uu bogagga hore uga xardhan yahay qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyaddan, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee dhismaha ciidan hanta Soomaaliya oo nabadda iyo kala dambeynta u saldhiga. Cali Baasha Cabdullaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.